Oday dhaqameedyada beelaha gobolada Waqooyi ee ka tirsan 530 oday saxayaasha Soomaaliya waxa ay taageero buuxda u muujiyeen Suldaan Yaasiin Maxamed Maxamuud Suubiye oo hoosha doorashooyinka ee suldaannimo u wakiishay Suldaan Faarax Maxamuud Maxamed iyaga oo goobjoogayaal ka ahaa. Ugu horreyn, Suldaan Faarax Maxamuud Maxamed ayaa wakaaladda suldaannimo ku wareejiyey Suldaan Yaasiin Maxamed Maxamuud Suubiye oo dhankiisana hawshaasi dhaqan ee lagu wareejiyey gudoomay. Anigu waa Suldaan Faarax Maxamuud Maxamed. Sidii aan hore u sheegay, waxay la soo dirtay xoogaa arrin caafimaad. Markaa waxaan wakiishay Suldaan Yaasiin Maxamed Maxamuud oo aan adeer u ahay si uu iga caawiyo howlaha doorashooyinka. Waxaa kaloo maanta farxad iyo sharaf weynaya inaan codsaday odayaashii beelaha waqooyi ka soo jeeday, odayaal dhaqameedkii beelaha waqooyi ka soo jeeday oo ay iyaguna iswaayideen oo ay halkan igu soo booqdeen si ay markhaati uga noqdaan arrinta iyaga ah. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaanu halkan u taaganahay martiqaad uu adeerkay Suldaan Faarax u fidiyey 530 oday dhaqameed qaybta ugu jirta gobollada Waqooyi oo maanta gurigiisa ugu yimi, isla markaasina uu sharaxay wakiilashadayda inuu aniga ii wakiishay inay naga soo ajiibeen oo noo yimaadeen oo markhaati ka noqdeen oo ay nagu bogaadiyeen ayaan uga mahadcelinaynaa. Ajiibidda ay noogu yimaadeen 100% baan uga mahadcelinaynaa. Salaadiinta iga soo horreysay oo wakiilashada lay wakiishay salaadiinta iga soo horreysay ee adeerkay kula jirtay liiska 530 oday gaar ahaan gobollada Waqooyi ayaan kula shaqayn doonaa. Iyagaan garab taaganahay, iyagaan garba ka dhiganayaa, iyagaan markasta haga ii noqon doonaa. Ugu dambeyntii, oday dhaqameedyada beelaha gobollada Waqooyi ee ka tirsan 530 oday oo goobjooga ka ahaa wakaaladdaasi Suldaan Yaasiin Maxamed Maxamuud Suubiye ayaa soo dhaweeyey, waxaana ay taageero buuxda shirkooda jaraa'id ay ugu muujiyeen ra'iisul wasaaraha, gudoomiyaha aqalka sare iyo ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka. Faarax marka hore wuxuu ahaa min mutacallina oo muddo karu ahaa, laakiin nasiib wanaag xanuun baa ku yimi. Bacdamaa u xanuunsaday in hawshii ma wadi karo. Kolkaa ninkaa uu dhiibay uu wakiishay waa ku saxsan yahay, waa ku taageersan nahay, markhaati baan u ka nahay. Waa Suldaan ku qaaliya salaadiinta Waqooyi, dir Waqooyi. Runtii maalmahan xanuun iyo waxbaa la soo dirsay. Waxaana sharcigu u banaynayaa isan kasta oo xanuunsada in la caawiyo. Sidaa darteed wuxuu gartay inuu wakaalad u sameeyo Suldaan Yaasiin Maxamed. Suldaankaasi wuxuu noqon doonaa suldaan la shaqeeya odayaasha dhaqanka ee beelaha Waqooyi ee kala shaqeeya cadaaladmiyo doorashada. Waxaan soo dhaweynayaa oon ayidsanahay oon taageero u muujinayaa arrinta maxaan ku idhaahaa Suldaan Faarax Maxamed oo ku wakiishay ninka la yidhaaho Yaasiin Maxamed oo ku wakiishay ayaan soo dhaweynayaa. Marka waxaan u sheegaynaa madaxa sharafta leh ee horeba iyagu akiday sida gudoomiye aqalka sare iyo ra'iisul ku-xigeenka hawshaa hore akiday anagu waan ku taageersannahay. Haddaan odayaashii guddigana waan u sheegaynaa inuu yahay ninkaas ninka hawshaa fulinayay guddiga hoose federaalka ee doorashooyinka. Ummadda ay khusaysay doorashooyinka waan u sheegaynaa, saxaafaddana waan ogeysiinaynaa. Waxaan leenahay hawshaas arrinkaas waa arrin saxa oo muwaakida. Faarax wareejintiisa uu Suldaan Yaasiin ku wareejiyey inuu hawshii wado, maadaama uu awoodi kari waayey inuu hawshii culayskeegii wado, inuu hawshii wado waan ku taageersanahay. Annagana isagaa noo yeedhay, isagaanan ayidsanahay, asa Faarax baanan taageeraynaa, wixii uu raalli ku yahay baanan taageeraynaa, asagaa naga mid ahaa, haddana wakaaladiisa waan taageeraynaa. Cabdicaziz OK TV Universal, magaalada Muqdisho.